waxbayaan niyadda lagaa dilin. Walaagan hortaba walla kasheen waaye hankuna noogto. Waxbarashada naftaada ay anfacaysaa, bulshada ay anfacaysaa, awlaadaada ay anfacaysaa, mustaqbalkaaga iyo aytiinkaaga ay anfacaysaa. Assalaamu calaykum asxaabteeda, halkan ayaa idinka salaamaya inta waxbarashada jecel. Maanta muuqaalkeenu wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore aad igu barneedeen. Macadka luuqadaha ee Indiano ayaa maanta wuxuu shahaado guddoonsiinayaa arday qalinjibisay. Ardaydaasoo isugu jirta rag iyo dumar. Waxaana ka soo qayb galay macallimiin aad iyo aad u fara badan. Magacyadooda aan halkan ku soo koobi karin, balse ardayda guddoonsiinaysay shahaadooyinka. Waxbarashada waa muhiim, qof waliba ayay muhiim u tahay, balse qaar anaga naga mid ah ay waxay ku leeyihiin in aad wax barato maxaad ka faa'iideysaa. Boqolaal ayaa jaamacado dhameysay, shahaadooyin wata, shahaadadooda shaqo kuma haystaan. Balse arrinka sidaas maahan. Ogow, haddii aad wax barato naftaada ayaad wax ugu anfici doontaa, ama bulshada ayaad wax ugu anfici doontaa. Sheeko yar ayaa idinka sheekeynaya ardayay oo aniga nolosheeda qusayso. Wallaahi ani aabahayga wuxuu jeclaa in aan wax barto, mar walibana wuxuu ii garaaci jiray si aan wax u barto, balse ani waxaan jeclaa in aan iska warwareego halka aan wax ka baran lahaa. Marka aan weynaaday, aan qaangaaray, si lama filaan ah ayaan gabar waxaan isku barnay aaladda baraha bulshada. Mar waliba waxay ii soo qori jirtay qoraal, aniga ma aqoonin qoraalka qaab loo aqriyo. Wallaahi markay ii soo qorto, ciyaalka ardayda ah ayaa intaan wadada u istaagay ayaa waxaan dhihi jiray ii aqri qoraalkan, ii aqri. Maalin maalmaha ka mid ah intaan xanaaqay ayaan gabadhii cod u duubay. Waxaan ku dhahay, abaaye waxa ii soo qorqoris intaad iga dayso cod ii soo duub. Markaasay igu tiri, adigoo Soomaali ah siday suurtagal ku tahay in aad Soomaali aqrin weydo ama aad qori weydo. Markaas ayaan dareemay waxbarashada in ay faa'iido leedahay. Garaacistu aabahey i garaacayna in ay ka ahayd in aan aniga wax barto. Ugu dambeyn go'aan ayaan qaatay, waxaana soo aaday macadka luuqadaha Indiano. Waxaana igu soo dhaweeyay macallin Cumar, ama sidaad u taqaano macallin Waarikow. Si wanaagsan ayuu ila dhaqmay, Ilaahay ka sokow. Asaga ayaa sabab u ahaa in aan magacayga qoro, ama luuqadda Soomaaliga in aan aqriyo ama aan qoro. Aad buu ugu mahadsan yahay. Nasiib wanaag, balse darajada aad maanta adiga gaartay aniga ma gaarin. In aan qalinjibiyo, in shahaado la guddoonsiiyo, duruufo awgeed waan awoodi waayey waxbarashada in aan sii wado. Maanta markaan arkay arday shahaado la guddoonsiinayo oo weliba ka mid ah macadka luuqadaha Indiano, oo weliba macadka aniga dhiganayay, wallaahi waxaan qalbiga ka dhahay, maanta haddii aad waxbarashada u dulqaadan lahayd waxaad ka mid ahaan lahayd ardaydan shahaadada la guddoonsiinayo. Balse nasiibkaas waa yeelan waaye, adiga waad yeelatay. Mahadaas Ilaahay bay u sugnaatay, iyo waalidiinta qarashkaaga iyo cuntadaada dibiraayay si ay wax kuu baraan, iyo macallinka 24 saac u taagnaa siduu adiga wax kuu bari lahaa. Waayo macallinka ma ahan computer, ma ahan robot, ma ahan danihiisoo idil wuxuu ku soo koobay siduu adiga wax kuu bari lahaa. Haddii aad jeceshahay ama ay kaa go'an tahay in aad wax barto, waad imaan kartaa macadka luuqadaha ee Indiano. Wuxuuna ku yaalaa xaafadda Guulooday. Waxaana kugu soo dhaweyn doono macallin Cumar, ku magac dheer macallin Waarikow. Si wanaagsan wax kuu bari doono, kuna fahansiin doono. Intaas waxaa kuu sii dheer, arday wanaagsan ku soo dhaweynayso ayaa ka horeyso, akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaanne oo wanaagsan. Macallinkooda uu ku tarbiyay. Waxba yaan niyadda lagaa dilin, yaa lagu dhihin waxa baran walaaga aad baradoyta hadda dhigato may qabsadas may kiintaraas kan baradoyta may kiin sheege isku noojito. Yaan lagu dhihin, niyadda yaan lagaa dilin. Waxbarashada noloshay muhiim u tahay, aday muhiim ku tahay, bulshaday muhiim u tahay. Qof waliba bini aadam ah in uu wax barto muhiim ayay u tahay. Qofkii rabo inuu wax barto waxaan ku dhiirigelinayaa in uu wax barto. Ana horta waxaan bartay ma dhahay, aqoon aan leeyahay ma dhahay, haddaba ka shalayno yaabo. Hadda waxaan isleeyahay yaraannimada ayaa kuu celiyaa isleeyahay, laakiin taasi ma dhici doonto. Adiga jaanis haysataa in aad wax barto. Waalidkaagii waxay diyaar u yihiin in ay kugu caawiyaan ama ay kugu dhiirigeliyaan in ay wax ku baraan. Ka faa'iideyso jaaniskaaga ardayay. Dhammaan halkaan aan idinka salaamayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gabadnimo. Kuwa hadda qalin jibiyay iyo kuwa qalin jibin doonaba iyo kuwa qalin jibiyayba
waxaan idin leeyahay guuleysta.